qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi suul ayaa si weyn u soo dhaweeyey deeqa biyaha oo lasoo gaadhsiiyey maadaama uu xilliga lagu jiro xaalad abaar. Wariyahayaga Xamse Darwiish ayaa mar kale warbixinaya muuntaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood. Dadweynaha qaybo ka mid a gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey biyo dhaamis loo sameeyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Sool. Biyo dhaamiskaas oo ay fulisay shirkadda isgaarsiinta ee Tolosom ee gobolka Sool waa kuwan dadweynaha oo ka hadlaya biyo dhaamiska loo sameeyey iyo sida ay u soo gaadheen biyo dhaamiskaasi. Biyaha ee deegan aaggan dhagax furo ee odayaasha ah, biyaha asaaka dadkaas waxay soo gaadheen reer dhagax iskurow isagoo oo haraad bes la ah dad iyo duyada. Dadka meesha joogaana xaaladdu waxay karsadaan iska daayeen, wax uu cabbay waa ku yaraayeen. Dhagdhag guud meel loo doonto iyo meel laga gaari karo midna ma aana jirin. Ilaah mahadiye, anagoo sidaa u yaaban ayaa bogeeddaasi noo tig. Bogeedda kullii baa nadow, waa nucabi indhahaanu ku kala qaad, dabkiina waa ku shidan. Waxaanu ummadda muslimiinta ka codsanay shirkadda Tolosom deeqdii biyaha ahayd ee ay soo bixisay si sharaf leh oo wanaagsan oo macnoleba inoo soo gaadhay oonka ka cadday sidaa waxaase sheegay waxaa weeye 8 bay maanta waa hadbee sheegnay odayaasha ayaga markhaatiya odayaasha ay gudida abaaraha la soo hadlay. Waxaa kaloo dheer geelii galley baa la siinaya, adhigii galley baa la siinaya, dadkii raashi buu doonaya, neef maci ma jiro. Ilaahayna waanu baryannaa, dadka islaamkaana waxaanu ka baryannaa inay taa kuleeyaan dadka. Midowa mahad ilaahay, shirkadda Tolosom wixii ay naga qaadi jirtay 20-ka sannadood hadday wax nooga soo celisay, horta waa mahad ilaahay aad iyo aadna way ugu mahadsantay. Shirkadaha kale siiba gobolka Sool amba kuwa xawaaladaha ha noqdaan amba kuwa kaleba ha noqdaan, waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan sida ay dadka ay u caawinayso shirkadda Tolosom. Kuwa kale shirkadaha kalema way ka faa'iidaystaan gobol oo deegaanka way ka faa'iidaystaan, maadaamay ka faa'iidaysanayaan sida shirkadda Tolosom oo kale waa inay ku daydaan. Annagu waxaan xusaynaa taariikhduna ay xusaysaa ciddana caawisa markaanu jilicsan nahay, laakiin cidda naga shaqaysata markaanu wanaagsan nahay ma xusi doonno. waxaan ilaahay idinka baryaya haddaa shirkadda Tolosom tihiin iyo shirkadda Tolosomna halkii ay ka soo saareen caawimada iyo biyaha, ilaahay cawil khayr qaba inuu halkii u geliyo. Taa ayna siiyeen iyo mid ka badanba siiba dagaalka dhumay, taa ayna siiyeen iyo mid ka badanba inuu ilaahay halkii ay ka soo saareen mid ka badanba uu celiyo. Shirkadda Tolosomna waxaan u sheegayaa gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Tolosom ee gobolka Sool iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay goobaha la gaadhsiiyey biyo dhaamis laga sameeyey deegaanadaasi. bacad dhumay baan joognaa hadaanu shirkadda Tolosom ku joognahay saaka waxaanu sii deeynay biyihii aanu ku deeqnay oo ilaa 400 oo booyadood ahaa, 126 goobood ama 126 caag ayaa saaka biyaha loo sii daayey. Runtiina hadda waxaan usoo baxnay inaanu kormeerno meelo kaamam ah, waa tagnay Kalabay, Dhumay, xidxid waa wada tagnay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu biyaha ay Tolosom bixinayso inay noqdaan kuwo gaadha ciddii u baahnay. Ilaahay waxaynu ka baryayna subxaana watacaala in ilaahay roobina siiyo, murqiyo xun waa isku itaal. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan iyadoo ay tahay deeq khayr iyo shirkadda Tolosom ay ugu gurmanayso abaaraha ka jira mandaqadan. Halkan oo keliya ma aha, mandaqada oo dhan hawsha way ka bilowday shirkaddu. Halkana Kalabayd baynu hadda joognaa maanta, oo ah magaalo degme ah. Qaybtii koowaad ayaa hadda ka bilaabatay, insha allahu tacaala inay sii socotana waa rajaynaynaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degmada ee abaaraha iyo odayada ka soo qayb galay munaasabaddan si ay ula socdaan, xoogaalna ugu noqdaan hawsha dee shirkaddu ay u hayso dadka. Tan waxay qayb ka tahay mucaawinooyin fara badan oo shirkaddu ay bixiso isdaba joog ah oo abaaraha ah. Tii hore waad ogeedeen 150 bay ahayd $1,000, tan dambena ilaa 500 bay kaga qayb qaadatay. Saamigii markaa mandaqadan waa la siiyey, waana loo qayb qaybiyey. Insha allahu tacaala dee abaar kulul baa jirto. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.